wax walba way nagu kacsan yihiin, khudradda, tamaandhada, baradhada, waata waxa ayaga hadda dartay Ethiopia wax Soomaaliland laga soo beero ma laha. Waliba gobolka Sanaag wax laga soo beero ma leh. Qaar ka mid ah bulshooyinka magaalada Cayre Gaab oo aan maanta mig telefoonka la dhexmarnay ayaa cabasho xoogan ka muujiyay kor u kaca qiimaha shidaalka iyo miciishada. Waxay fariin u direen xukuumadda Soomaaliland iyagoo ka codsanaya inay dowladdu hoos u eegto dadkan danyarta oo saameynta ku yeeshay sixir bararkan xadka goosta. Miciishada Soomaaliland gobolladeeda ama Soomaaliya ba waa qaali. Waxaana la rabaa dowladdu inay jabiso iyadaana waxa tan mucsiisa oo samaysa oo siisa shirkadaha danyartu way baqtiday. Ninkii aan haysan 10,000 helayay wuu baqtiyay, waxaana uma goyso. Marka waxaan u baahanahay in ay dowladdu naga jabiso oo ka hadasho wasiirka ganacsiga inuu ka hadlo sixir bararka oo uu jabiyo oo danyarta eego, aanu eegin dadka maalka haysta baan anagu rabnaa oo doonaynaa oo mucjiso u nahay. Ma garateen? Nabadgelyo waanu haysanaa oo nagama maqna. Alxamdulilah. Abaaro way jiraan, danyartu waa ku baqsaday guryaha, waa la isu wareegaa, koob baa la kala darsadaa. Qaar baan bakarsan, aan subixi helin, dhuxusha helin, kiiloga bariska helin. Marka waxaanu jecelahay inaan dadka danyarta hoos loo eego. maalina sixir barar baa noolou keenaa, maalina si qiimo caadiya noolou keenaa. Wax walba way nagu kacsan yihiin, khudradda, tamaandhada, baradhada, waata waxa ayaga hadda dartay Ethiopia wax Soomaaliland laga soo beero ma laha. Waliba gobolka Sanaag wax laga soo beero ma leh. Wax Soomaaliland laga soo beero ma leh. Waxaan doonaynaa dowladdu inay soo eegto gobolka Sanaag. Dowladdu inay si xaq u soo eegto gobolka Sanaag. In wasaaradaheedu soo eegaano dadku dee wasaaradda ay leeyihiino. Gobol waliba wuxuu leeyahay. Hargeysa waad aragtay. Waad aragtay Gabiile waad aragtay. Waad aragtay gobolada cagaaran cagaarka lagu sheegay anaga ka cagaarsan. Anaga gobolkii ka cagaarsiiyay. Wax soo saarna ma laha. Marka waxaan doonaa goolkeen si xaq loo soo eegaa. Dunidii oo kacday shidaalka hadday noqoto iyo waxyaabo kale. laakiin sixir bararka laftiisa waxa ugu badan waxa keena dadka weliba ganacsatada meel kastaa joogayna qaar aan waxba ku kicin baa ku odhanaya adduunkii baa la islaayay oo ukraine baa dagaal ka socdaayo wax noocaas ka waxaan leeyahay dadka ilaahay ka baqo sixir barar dadka waxa ku kicinin aad iyo aad miciishada qaali bay noqotay dadku waxma goosan karaan waxma iibsan karaan dayar baa jira dabaqad hoose dabaqad dhexe dadku ku nool yihiin dabaqada koowaad waa dadka aan ciminka albaabadu xidhan yihiin maxaan ku dhahdaa wasiirka ganacsiga waxaan u sheegayaa inuu dadka dhex mar ku sameeyo oo maxaan ku dhahdaa ayay u eego ummadda sida ay maxaan ku dhahdaa ayay dee wax u kala jiraan oo marxaladda dadka ay la socdaan waxaa jira aan iminka anigu xoogagaal u ahay reero badan aan ilaa shal ilaa dar aan dab u shindayn biyaha dariska wixii dariska ay ka soo qaateen mayaane aan jirin marka wasiirka ganacsiga waxaan ahay dadka ha loo soo baxo oo bulshada hadla eego oo abaaraa jira oo roob la-aan baa jirta shidaalki horta waa nagu qaaligaroobay aad iyo aad iyo aad bulshada nagu qaaligaroobay maalintii oo dhan iyo bishiiba waxaana soo galay shidaalka marka qura waxaana ku shubanaa isma leeka isumana tagen xataa isuma dhowa halka litir wuxuu marayaa 1.3 marka waxaan arkan iyo isbeer baa tigi gaariga haddii ahaan lahayd birihii haddii ahaan lahayd wax kasta oo gaariga gelaya waa nagu qaali shidaalkii cirku marayaa marka xukuumadda iyo diciddii ku shaqale waxaan u sheegaynaa in laga jabiyo shidaalka iyo osna looga dhigo isbeer baa tigi gaariga gaadiidka miciishada waa qaali shidaalka waa qaali birihii gaariga waa qaali wax walba waa qaali miyaanu u xireynaa gaadiidka oo markaa miyaanu u geynaa dowladda gaadiidleyda haddaanu nahay waxaanu aada ugu cabanaynaa shidaalkii oo kacay oo aad iyo aad u kacay oo xadkiisii dhaafay gawaadhidiin in layska laabo oo meel layska dhiga ay tahay waxaan xukuumadda usoo jeedinayaa inay wax ka qabato xagga sixir bararka shidaalka oo aad u baahsan miciishada laftirkeeda iyaduna waa sixir barar aada u sarreeya waxaan oran lahaa xukuumaddu danyarta iyo masaakiinta ku nool Soomaaliland inay u damqato waxaanu aada iyo aada ugaga cabanaynaa wasiirka ganacsiga iyo horumarinta Soomaaliland inuu shidaalka nala ka jabiyo oo shidaalkiiba aada iyo aada noogu kacay oo maxaan ku dhahay aada iyo aada qaali noogu ah anaguna haddaanu nahay gaadiidleyda yaryar ma xamili karno shidaal aada iyo aad kaa u kaca waxay sababtay iminka shidaalka nagu kacay inaanu anagu aanu dheeri leefka iyaga yaraaba ka soo saari kari weyno gawaadhida yaryareed oo waxaanu shaqaynaaba ay noqdaan shidaalka khaliya shada iyo sixir bararka kacay runtii
dadka reer Soomaaliland saddex dabaqadood ba markii hore ahaayeen laakiin imika waxad moodaa inay dabaqadii meesha ay meesha ka baxdayba dabaqadii saddexaad oo ahayd dadka danyarta ee hadii la ku roonayay baahida ugu badan ay saareed iyo culayska ugu badan inay meesha ka baxeen waayo waxa dalkii hareeyay maceeshadii inay kor u kacdo sixir barar baan shidaalkii inuu kaco ee hadii la ku roonayay raashinkii kaco qotol daruurigii kaco xataa shaahi maqaxii uu kaco waay taasu keenayso inay ku xiran tahay sonkortii oo kacday haddaba xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga waxaanu leenahay runtii ummadda ilaahay idinku mas-uuliyadii ka dhigay idinkaa ilaahay mas-uuliyadiidii saaray ummadda ha loo turo Faadima Cabdiraxmaan Siciid Star TV magaalada Erika hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.